wiilkayga waxaan u sheegaa oo fariin ah anoo aabihiis cabdalla gurey ah doon nool yahay wiilkayga mahad cabdalla gurey in oo isoo xariiriyo oo isoo daba kaco oo waa iga maqan yahay geerina kuma hayo nololna kuma hayo marka waxaan jeclaa lahay hadduu nool yahay oo codkayga oo gaaro aniga asiga inaan is aragno muqal iyo muuqaal inaan isku aragno ayaan jeclaa lahay waxaa laga yaabaa inaad tahay nolol raadis aad is leedahay noloshaan mid ka qurux badan raadi laakiin waa kuu musiibo haddii waalidka aysan raalli kaaga ahayn tusaale wiilkan soomaaliyeed waxa uu doonayey inuu safar galo noloshaan nolol ka qurux badan uu sameeyo maadaama ganacsi yar uu lahaa laakiin waalidkiisii isagii xiriir fiican kama uusan dhexayn oo wuu ka qariyey safarkiisa gadaal ayay ka ogaadeen waxaana waalidiintii kala sii xanuun badan oo maanta aabihiina la fadhiya uu leeyahay dib looma arag wiilkaygii nin weynu qaangaara waxaa laga yaabaa xaalada inay haystaan duruufo inuu ku jiro meelay u raadiyaanna ma yaqaanaan cid ka soo warramaysa male waana dhibaatada aabahan soomaalida haysato sheekadan inaan ila daawataan ayaan rabaa laakiin marka hore waxaan codsanayaa in muuqaalka la sheergareeyo oo meelo badan la gaarsiiyo tanna ay tusaale kuu noqoto adiga maanta ku fikirayo safar waalidka uusan ogeyn ku bax dhakhtarka lafaha ee isbitaalka xamar waxa uu kaa daweynaya lafaha seedaha iyo margiyada ma isku aragtaa kalagoysyo xanuun sida jilbaha xusullada kalagoysyada gacmaha anqowyada kalagoysyada cagaha sidoo kale ma isku aragtaa xanuun murqaha ah xanuun seedaha ah iyo xanuun margiyada ah ee faahfaahina naga soo wac nambarada shaashadda kaaga muuqda salaamullaahi calaykum saaxiib ayaan soo dhawaada waa baafin waa baadigoob waa ilintir waa cabdilcasiriyeeli adigana waxaa tahay saaxiibka keliya ee nala jira nala joogo muuqaalada noo sheergareeyo meelo badan loo gaarsiiyo abaal fara badan ayaana kaaga haynaa haddii aad naga cusub tahayna na dhiirigeli oo followdha facebook bagekeena youtubeko subscribe aad tiraahdana dad badan ayaan ugu shaqaynaynaa oo waa caawinaad ajirnagu kaasoo gelayaa soo dhow marka hore magacaaga oo dhammaystiran iyo halkaa naga soo booqataaba magacayga cabdalla gurey maxamed ayaa la dhahaa cabdalla waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda soomaalida ee lentir intee naga soo booqatay waxaan kaasoo booqday degmada madiina oo kubarle dharkeenley degmada dharkeenley ayaa deganahay ayaan kaasoo booqday dharkeenley naga soo booqatay waayahay yaa kaa maqan oo baadigoobaysay waxaa iga maqan wiil aniga aan dhalay oo la yiraahdo magaciisa mahad cabdalla gurey la yiraahdo ayaa iga maqan wiilkaaga maqasan kaa maqan yahay wiilkayga wuxuu iga maqan yahay 7 sano 7 sano kaa maqan yahay waayahay sidee loo waayay wiilkaaga wiilkayga waxaa loo waayay meeshaan asiga iyo wiilal kaloo saaxiibadiisa halkaas aan deganahay ay ka dhuunteen keya igala soo hadleen waa la hadlay waxaa idhahay ninyahow meesha aa u socoto tabar aan kugu geeya ma haayo ninyahow soo laaba ira soo naqo intuu u socday waxaa u socdaa u yiri markaas oo aniga oo ii sheega suudaan a u socdaa hor wiilal saaxiibadeya oo meesha ka shaqeeya oo isku dugsi ah ahayn ayaa suudaan joogo wiilashaasaa u socdaaho oo markay oo aniga oo igu maray haye suudaan markii oo aaday kenya markuu ka tegay 4 habeen 5 habeena warkiisa waayey habeen dambaa helay ilaahay xukumkiisa waxaa yidhi xaggaa joogtaa suudaanaa gala u yidhi suudaan haddaa gasha waxaa yidhi wiilaa saaxiibannahay oo meesha dukaan ku leh ayaan kugu xiriirinaa wiilkaasaa ku gacan qabanayo meeshaasaa iskala soconaynaa xaaladaada meeshaada ka ogaanaa wiilkaasaa kugu xiriirinaa waayahu u yidhi waa ii jaray muddo 7 ha kala maqnin haddana waa gartay 7 soo iga maqan anoo wareersan oo meel aan kala xiriiri iyo meel aan ka raadiya la oo habeen habeenada kamida imin maqraba anoo soo dukaday oo isoo wacay waa ka qabtay waa iswareysanay wuxuu yidhi niyow aniga waa socdaa waxaana rabaa inaa sii tahriibo wiilaa ila jiro wadaad haddaba ila degan oo diris ana asigana waa ka maqan yahoo wiilka sidiisu uga maqan yahay wiilkaas anaanahay waa soconaa suudaanna kumaba leexanoo socod tarasadaa ku gudbay meel ka xaggeyso oo mihi magaceeda waa ii sheega mihi magaceeda waa dhumiy marka wuxuu yihi meeshaasaa joogaa xeraa ku jirnaa muddo dhowna inaa baxnaa rabnaa saasu uguu cabaaraa muranay adiga waa wada hadalnay waxaa yidhi niyahow bahashu waxaa yidhi isbixin mayso haddaa liibiya u socoto isbixin mayso niyahow soo naqo suudaantaada kusoo laabo meelahaas rag badan oo xiriir aan laleeha joogo shaqa abuuraa lagu sameynaa suudaantaada iska joog meeshu haddana oo hadalka iigu jaakiray wiilka la socda magaciisa ma taqanaa ikaani wiilka magaciis ma taqanaa
ما أقان أبيس لكن إبراهيم أحمد قروينا اللي ما أنت إسكراعين أنت جورجي إسكراعين درس أهم وذاته سينو مغيه سينو مغيه ويا هاي ويل كاجا ما قصنا جروه ويل كي وتدوبي لبعض نسجر تدوبي لبعض نجوا ها أقرت ما أنت أسهبين كاس إلا يومنا هذا وقت هذا كان جيرديس ينورشي سمندنا لما هاي هبين كاس أي وركيس يودن بيس وأقرت ما جورس ذي ما يمجورس واحد جورنا أو سوام مارين أو الحمد لله رب العالمين أو أنك أوجه مجرى حافظوا صوب البارول كاي حافظ دع صوب كل شيء دركين لي مثالك عبد الحفيد أو كل شيء ماشي صوب كبر بارو وقانجا ما عيسى نوع على مركلة ما حد عبد الله جوري ليرة ما حد عبد الله جوري وح صورة واتكيس المجرى وإن له لا أملاينا صور كيس ويا هاي تلمام ويل كاي قديلو رغف صدقها ويل كايجا ويل عاتا أو غلوعا أو مذفرن أو تمام بارو ووين در أديك أسيدي أديك قف لحد حال در زائد أنا ما أهان لكن إنه البيرو سكو جانجو أنو عاتوه أهايو سكا قرحانو ما شاء الله مركا هو يدس منو شاه هو يدس منو شاه وجهته معيد هو يدس حكيم حسين حسن سومالي من قربها آذان ويسهب قبيل يو تيم يسكو رعان صح ويل كاك سومالي وكاك قبيل كيسا ويل كي أنا قا كرهكو آذي ما يعني وعيسلان أهي مع البلابان أهي مع عدم علمان أهي ويا هاي سفر كبحتان كويل كاي وحانو شاكت إنا ذن لقوين صح وقابلو مشاعو كوباحي صح يا فنقريي أو لعاقها سفر كوباحي كبيه ويل كيغا ويل شغستو هاي حوغا قناعسيو كجري وحيرو دغالا أهو هيستي عد فنقريسي أنيق إيهو يضر الشي عد أقمجرين كينيا أوحا بالعقرو شنبقو لكسيي ويل المهل لدشو ما مضا إيه لدشو لكن بهقونو أنيق أنا دالين لكن ويل كيغا وانيغا سو كورسد او كوفر افريكا جوغو او كينيا سو جوغو كو عباداي ولبا وخه كولا مربخيرنا كوفر افريكا كو غينا دكانا انيغا ليها كو غينا ماشا سا كشقايستنا وادي سودانا او سوداهو نما صاحبده سودانا او سودا انيغا ايا لغا فجي واي ماركي ويل كاسا 500 سي انكا حقينا واخ كا اادو اوغناي 500 كا جيرتو كو غرتاي حدي ويل كاغا او سفر يحي اما سي اي واخ كنقدين موقال كان او غارو سي قليسا ما خا فرينا او هودا او مرسين waa sheelay wiilkayga waxaan u sheegaa oo fariin ah anoo aabihiisu Cabdalla Guray ah doon nool yahay wiilkayga mahad Cabdalla Guray in oo isoo xariiriyo oo isoo daba kaco oo way iga maqan yahay geerina kuma hayo nolalna kuma hayo marka waxaan jeclaa lahay hadoon nool yahay oo codkayga oo gaaro ani asiga inaan is aragno muqal iyo muqal inaan isku aragno ayaan jeclaa lahay qof kasto oo wiilkaaga aqoonsado amba maali meel ku arkay amba xog ka hayo waxa ka codsan lahayd waxa ka codsan lahayd in isoo gaariyo in isoo gaarsiyaan ee ila soo xariiriyaan hadii oo maqalkay iyo muqaalkay oo gaar waa gartay dadka Soomaaliyeed way ku caawin lahayeen way kula soo xiriir lahayeen ma noo sheegi kartaa telefoon number adiga aad leedahay oo shada ku qorno number ha haye furaha shan haye konton iyo lix haye toban iyo sagaal haye konton iyo shan haye warkan lagu cali furaha shan haye konton iyo lix haye toban iyo sagaal haye konton iyo shan lambarka sadiga wato magacaaga wato ha magaciiga ku qoran anoo igu soo baxay anaana wato lambarkaasa laga soo wacaa marar qaar waxa dhici karta in ku soo wacdo been ku sheegay sax wiilkaaga malebel ku xiran yahay anaga soo dhiibeen intay ka baxday lacag wala isku siraa wax wiilkaaga qofkii xog ka hayso inay video ahaan qootisa muqaal ahaan sax amba sheekatiisa ay la xiriirto sax wax kale aanu sheegayso asalada Ibrahim shii qudar ma jiro maya waxa dagooniyo oo muhiimadeed intaas waa dhibaatada u badan oo hadda aan ka cabanayo intaas waa wax gooniyo hadda u soo dhacsan ma jiraan waxa rajaynaynaa inaan u soo laabato adigoo wiilkaaga xukeel bay inaan kareem ma sha Allah waa maasanta hada ka mudan gudana muqaalkan xanuunka badan oo aan Ilaahay ka baray inuu farxad u bedelo inta ayaan jeclaanayna inaan soo gabagabeeyo waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inuu noo rumeyo yoolka hadafka riyada iyo rajada aan leenahay qalbiyo faraxsan qoys midaysan calaashan dad Soomaaliyeed oo kala maqan inay dib isku helaan maalintii yoomil qiyaamana aniga iyo adiga bajanatul firdausa Ilaahay inuu noo kulmiyo waan ku maasantahay taawshadaada.